Gorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii xul iyo xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa colaadda Shiinaha iyo Australia oo dagaal qarka u saaran. Maxay isku hayaan baynu barnaamijkan kaga dheergeynaa haddii Alla idmo, iyo weliba xogihii u dambeeya ee arrintan aynu ka helnay. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal, haddii aanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijka la qaybsanaya asxaabtaada si aad uga qayb qaadatid hore marka Alool Chief. Mahadsanid markasta daawaday. Taariikhdu waa 27-kii April 2022. Duco qabayaal mar kale soo dhawaada. Australia waa inay isu diyaarisaa dagaal si loo ilaaliyo nabadda. Peter Dutton wuxuu ku dhawaaqay wareysigii uu warbaahinta Australia siiyey maalintii qaranimadooda, isagoo ka hadlayay dooxa Somford ee Queensland, kuna hadlayay afka dowladda Australia. Ayuu wasiirka difaaca Peter Dutton sheegay in ay tahay in Australia xoogsato, dagaalna u diyaargarowdo oo aysan biqin. Waxa uu sheegay in sida ugu wanaagsan ee loola macaamili karo Ruushka iyo Shiinaha ay tahay in la kaco oo la hirdiyo fal kasta oo gardarro ah, ayuu yidhi. Sida kaliya ee aad nabadda ku ilaalin kartaa waa in aad u diyaar garowdaa dagaal, iyo in aad noqoto mid xoogan oo dal ahaan ah, aan nixin oo aan jilba dhigan oo aan qaadan gardarrada, ayuu sheegay wasiirka difaaca Australia Peter Dutton. Australia ayaan lahayn awood militari oo ay ugu baba dhigi karto Beijing, balse waxay xigsanaysaa walaalahooda reer galbeedka. Mr Dutton ayaa isbarbar dhig ku sameeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo sidaynu ka warqabnay 24-kii February duulaan buuxa ku qaaday dalka Ukraine, iyo hogaamihii Nazigii Jarmalka ee Adolf Hitler, isagoo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Ruushka iyo xukuumaddiisa. Khudbaddan oo aad muujid mid su-abaabulkeeda ay gacan weyn ku leeyihiin reer galbeedku, ayuu Mr Dutton ka digay in Shiinuhu uu si isa soo taraysa u go'aansaday inuu koronto ka dhaliyo meel ka baxsan xeebihiisa. Xiisadda ayaa muddooyinkan dambe aad u kacsanayd. Shiinaha ayaa maraakiibta dagaalka ku nasiyey mandaqada Australia, taas oo dowladda ra-iisul wasaare Scott Morrison ku abuurtay cadho iyo baqdi. Walaaca Australia iyo awoodda Shiinaha ayaa keenay in Australia si laxaade u dareento dhaqdhaqaaq kasta oo Beijing ku soo qaado ama ay ka samayso gasiiradaha ka agdhow Australia sida Solomon Island. Tan iyo markii madaxweyne Xi Jinping uu xukunka Shiinaha qabtay, gaar ahaan sannadihii lasoo dhaafay u dambeeyey, Beijing waxay riixaysay siyaasadda arrimaha dibadda oo sii kordhaysa. Shiinuhu waxa uu xoojiyey sheegashada dhuleed ee badda Koonfurta Shiinaha oo ay waddamo badan isku hayeen. Waxa uu u awood sheegtay ciidamada Hindiya ee ku sugan buuraha Himalayaska, waxaana uu marar badan diyaarado dagaal dulmariya Taiwan. Dhaqdhaqaaqaas ayaa xukuumadda Canberra u diiday hurdo joog iyo jiif, iyagoo u arkaya dhoolatus hanjabaadeed. Ku-xigeenka xisbiga shaqaalaha Australia Richard Malles ayaa sheegay in hadallada Mr Dutton ay yihiin hadal uun, balse xukuumadda uu matalo aan waxbaba uga meel ool difaaca dalka. Waxaanu sheegay ku-xigeen Richard Malles in xukuumadda uu wasiirka difaaca ka yahay Mr Dutton aanay uba diyaar ahayn qorshaana ugu jirin isku dhac dhex mara iyaga iyo awoodda Shiinaha. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa waqtiyadan dambe oo lagu guda jiro munaasibad lagu xusayay sanad guuradii 107-aad ee qaranka Australia si aad warbaahinta isaga weeraray, iyagoo isku eedeenaya arrimaha Shiinaha iyo sidii ay u wajihi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa isagu sheegay in dalkiisu qaadan doonaan kaalinta ay ku leeyihiin, buu yidhi, iska hor imaadada caalamka si ay u taageeraan kuwa aaminsan xorriyadda. Hadalkaas oo ahaa mid aan markaas meesha loo fadhiyin ayaa warbaahinta dalkaasi ku falanqeeyeen in Australia ku biiri doonto waddamada gacan ka geysan doona colaadda Ukraine si haddiibay dhacdo in ay Shiinaha isku dhacaan ay iyaguna caawimaad uga helaan xulufada reer galbeedka. Amniga qaranka ayaa lagu wadaa in uu ahaado arrin muhiim ah oo ku aadan ololaha doorashada, iyadoo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin heshiiska ay dowladda gasiiradda Solomon Island la gashay Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa isagu hore u sheegay in aysan
jiri doonin wax saldhigyo ah oo ciidamada Shiinuhu ay ku yeelan doonaan gobolkiisa. Dowladda Australia ayaa cabsi weyn ka muujisay gasiiradda Solomon Island oo Shiinaha heshiisyo la galay, heshiisyadaas oo ay walaac weyn ka qabaan in ay ku lug leeyihiin saldhig ciidan oo Shiinuhu ku yeesho mandaqadooda. Waxaa jira daawada fiidiyo hore oo aanu kaga hadalay heshiisyada dhexmara Shiinaha iyo Solomon Islandka. Hadda linkiga markaad fiidiyogan dhammaysatid, linkiga hoose haddaad eegtid waxaad insha Allah heli doontaa fiidiyoyadii hore linkigooda si aad uga dheregtid arrinta aynu ka hadlay. Ra'iisul wasaare Morrison ayaa sheegay in uu arrinta saldhigga kala hadlay ra'iisul wasaaraha Solomon Islandka Sogavare, waxaanu sheegay in ay isku afgarteen, balse isafgarashada ayaa mucaaradka Australia ay ku tilmaameen waxba kama jiraan iyo in heshiiskaasi yahay mid Shiinuhu uu ku helayo saldhig ciidan.